guddiga doorashooyinka kuraasta gobollada waqooyi ee Soomaaliland ayaa sheegay in toddobaadka soo socda ay bilaabi doonaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee gobollada waqooyi. Kulankan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa goobjoog ka ahaa Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku xigeenka Ra'iisul Wasaaraha iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka kuraasta gobollada waqooyi ee Soomaaliland ayaa warbaahinta ugu waramay kulanka kadib, waxaana uu sheegay xilliga la bilaabi doono doorashooyinka golaha shacabka ee kuraasta gobollada waqooyi Soomaaliland. Labada wiiga soo socda doorashooyinka ay si fiican oo hufnaan uga bilaabmaan, waxaa la soo qaatay in goobta doorashada lasoo qiimeeyo, in sidoo kale odayaashii iyo ergadiisi oo xiran lahayd kuraasta iyagana sidoo kale la dedejiyo, in insha allahu tacaala kuraasta uga horeysa ay qabsoomi doonaan laba wiig gudahood oo ay qorshahoodii iyo dadaalkoodii hawshoodii laysla qaatay laysla gartay qorshe hawleed dhammaystiran oo ku qotama waqti iyo la qabano iyo shaqo walba xilliga la qaban doono, oo insha allahu tacaala dadkaan u sheegana in ay wiigaga labada wiiga soo socda ay si dhaqsa usoo bixi doonaan kuraastii ugu horreysay ee gobollada waqooyi Soomaaliland, kuwa kalena ay kusii xigi doonaan iyaguna sidoo kalena ay soo raaci doonaan. Wax fiican oo si wanaagsan wax noogu socdaan odayaashii, haday tahay ra'iisul wasaaraha kuxigeenka, haday tahay guddoomiye aqalka sare Cabdixaash Cabdillaahi, iyo siyaasiyiintii kale ee gobollada waqooyi dhammaantoodba waxay habi ku yihiin ay ku faraxsan yihiin haddana si qurux badan oo wanaagsan doorasho noogu socoto. Ra'iisul wasaaruhu sidoo kale waa ku mahadsan yahay gacansiinta iyo taageerada uu na siinayo si ay doorashooyinkani si qurux badan noogu socdaan. Waxaa ka go'an in doorashooyinka dalka hore uga bilaabmaan, annaguna waxaan ballan qaadanay ka guddi ahaan iyo ka guddoomiye ahaanba in doorashada waqtigeedii aanay dhaafin, si fiicanna ay noogu qabsoomi doonto insha allahu tacaalana. Waxaan idoo gaysiin lahaa in labada wiiga soo socda. Hadalka guddiga ayaa ku soo aadaya xilli ay soo dhammaystireen Raaga Xasan Cumar, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.